Telesom Company. halkan waxaan ka salaamay shirkadda Telesom oo baqtiyaana siibadan quruxda badan oo soo diyaarshay bishan Ramadaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maxay toolay waanan ku guuleysanay barnaamijyo qaali ah oo soo diyaariyeen bishan Ramadaan shirkaddan waa shirkadda koobaad ee hogaaminaysa Soomaaliland markaan eegno shirkadda Telesom wax loo dhigaa ma jirto run ahaantii waayo markii koobaad ee barnaamijkan loo diyaarsana maaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyaga iyo shaqaalaheedaba aad bay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada insha Allah waa mahadsantihiin magacaygu waa Cabdixaaliq Mustafa Cabdilaahi waxaan ay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka kadiis kaasoo Telesom ugu tala gashay inay macaamiisha kaga faa'iideystaan bisha Ramadaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Telesom waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Home Cable TV taasoo si live lagu soo deysay barnaamijkan anagoo xafladaha joogna aad iyo aad bay mahadsan yihiin bismillaah magacaygu Cabdiqani Aadan Maxamed waxaan galay kaalinta afraad marka hore waxaan mahadnaqay Ilaahay mar labaad waxaan mahadnaqay shirkadda Telesom oo noo suura gelisay barnaamijka kadiis mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa muqbaahiyaha barnaamijka Home Cable TV Ilaahay ma bismillaahir rahmaanir rahiim anoo magacaygu yahay Idris Faysal Maxamed Garaad ahna guuleystaha labaad ee barnaamijka kadiis waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo soo qaban qaabisay barnaamijkan mar labaad waxaan halkan uga mahadceliyay muqbaahiyaha Home Cable TV oo noo suura geliyay anagoo guryahayaga joogna anaa ka qayb qaadanay barnaamijkan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayidinaa wa nabiyinaa Muhammad ibn Abdullah awalan mahad waxa iska leh Allah subhanahu wa ta'ala inoo sugay bisha Ramadaan marka xigta waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom anigoo ka mid ah guuleystaha koobaad ee ah barnaamijka ay qabato shirkadda Telesom waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadda Telesom oo noo qabatay barnaamijkan ah isugu jira diiniga iyo dhaqanka iyo maadigaba iyo Home Cable TV oo anagoo guryahayaga joogna noo suura geliyay oo noo hirgeliyay inaan barnaamijkan si fudud uga qayb galno Telesom Company.